gudoomiyaha gobolka Sool oo ay weheliyaan taliyaha qaybta koob ee Soddonaad iyo banduulaha qaybta toddobaad ee ciidanka qaranka Soomaaliland ayaa kormeer ay ugu kuurgalayaan sida ay ugu ambaqaaday nabadayntii la dhexdhigay labada beelood ee koonfurta gobolka Sool ayaa ay ku tageen degmada Kalabeyr iyo Dabataag halkaas oo ay kula hadleen shacabka deegaankaas wadayaal waxayna ku booriyeen sidii nabadda loo adkeyn lahaa loogana hortegi lahaa cid kasta oo caqabad ku ah nabadgelyada deegaanka Bara saabka iyo saraakiishan oo magaalada Dabataag shir kula yeeshay bulshada ayaa waxay u sameeyeen guddi nabadgelyo oo ka shaqeysa arrimaha nabadgelyada deegaanka intaasii kadib degmada Kalabeyr ayaa waxay kulan ballaaran kula yeesheen uqaashii waxgaradka degmada Kalabeyr iyagoona u akhriyay dikrooto ka soo baxday xafiiska wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliland oo lagu mamnuucay deegaamaynta sharci darrada ah iyo sidoo kale baabi'inta kaamamkii ay abaartu samaysay iyadoona isla qaateen bulshooyinka reer Kalabeyr sidii looga shaqeyn lahaa nabadgelyada odayaasha ayaana sheegay inay diyaar u yihiin inay kala shaqeeyaan dowladda nabadgelyada aynu ka shaqeynaynaa ama u kala horeynaynaa waxa nabadda iyo xogta ay marayso haddii aanu nimay degmada waxaanu aragnay meel nabadi ka jirto waxaanu ka shakino iyo waxaanu ka qoqnay midna maanu arag magaaladan horta nabadgelyadeedu waa boqolkiiba boqol wax amni dara ay kama jirto ama dhanka ha ahaado qoladii adadeer heshiiska nala dhex dhigay ama ha ahaado ciidamada amniga sugaya ama ha ahaado ummadda kale mees joogta waxaan u diyaarsanahay dhammaan ummaddaba inaanu nabadgelin oo nabadgelyo kula noolaado barasaabka gobolka Sool ka warbixiyay kormeerka ay ku tageen Kalabeyr iyo Dabataag ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa waxaanu ka soo kacaytanay caasimada gobolka ee Lascaanood xaaladdaanu su-aalna waxa ahayd inaanu marka ugu horeysa ogaano qaabkii nabaddu u socoto iyo inay taabo qaaday nabadayntii beelaha aan kormeel ku ahayn annagoo iska soo horeysiinay odayaasha dhaqanka beesha bahar rasame kadib markii aan u soo dirnay magaalada Kalabeyr oo maalintii horena dhinac laga maray wacyigelintii iyo qodobadii heshiiskan aan loo yeerin odayaasha waxaa naga soo horreeyay muddo laba maalmood si fiican bay magaalada ugu soo horreeyay annaguna maanta aan anagoo ah gudiga nabadgelyada ee gobolka xubno ka mid ah waxaanu la shirnay dadkii reer Kalabeyr waxaanu isla qaadanay ama aanu mataqaanaanu isla fahanay nabaddii sida ay loogu heshiiyey inay tahay qodobadii nabadda ka soo baxay hadday tahay qodobadii dowladda ee fulinta ahayd iyo kuwii labada beeloodba way soo dhaweeyeen wayna qaateen waxaan kaloo iyadana u sheegnay digreetadii 8 bisha soo baxday ee lagu xakameynayay deegaamaynta cusub iyo meelaha mataqaanaa hadday tahay kaamuumka iyo waxa la dhaamuumka dadku isku qotaan iyadana lagu xakameeyo si aan digaag ku baabiin iyadana waan soo qaadanay waxaanu kaloo tagnay magaalada Dabataag oo iyadana aanu soo sameynay gudiga nabadgelyada ee tuulada oo ka koobnayd dadka deegaanka iyo saraakiisha meesha joogta saan rajaynayno in Ilaahay ka baryayno hawsha iyada way dhamaatay nabadaana guul baa laga taagan yahay waxa u baahan tahay in la ilaaliyo mar walba la kormeero shacabka gobolka ku nool waxaan u soo jeedinayaa in nabadgelyada adkeeyaan kulli socdaalkaygu sidaas u ahaa waxaana shacabka ka codsanaynaa in iyaguna dhinacooda qabtaan waxaa kale ku jiray qodobadaas la qaadanay in wadooyinku ay furan yihiin labada mari karo beeshi kale ee Qeyr Cabdi la ay u mari karto hadii hadda maraso iyo hadii ay bari maraso iyo hadii saad maraso ay mari karto dhigaa wadooyinka ka xidhnaa ee beesha Bahar Isma digta cid la hadli kartaa aan jirin dadka deegaanka ay soo dhaweeyeen soo saamaan isku soo wada duub oo tan iyo intii nimada lagu soo dabaalay xaaladii colaadeed ee koonfurta gobolka Sool ayaa waxaa gudoomiyaha gobolka Sool iyo ciidamadu ay dadaal ugu jiraan sidii ay halkaasii uga sii socon lahayd nabadayntii la dhexdhigay beelahaas waxaana ay xukuumadu ilgaara ku eegaysay cidii isu dhaqaajisa arrimo nabadgelyo xumo iyagoona ay diyaar u yihiin ciidamadu inay wax ka qabtaan. Nuri Cali, Star TV, Lascaanood.